kal fadhiga afraad kulankiisii 13aad ee baarlamaanka maanta waxa uu ahaa warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanada 2017. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir ayaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xisaab xirka ka hor akhriyay deymaha iyo curaarta oo uu weydiiyey xildhibaan dalha. Deymuhu waa run miisaaniyadda ay ku jiraan, laakiin waxaa la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in la qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaas waxyaaba badan buu uu leeyahay in la gaaro oo benchmarkisa waxaa ka mid a in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruudo sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maadaama akhrintii koowaad ee xisaab xirka ay tahay xildhibaanada u ogolaaday in fikrada ay ku daraan xisaab xirka iyo qaabka uu soconayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana si hordhaca xisaab xirka u dhaliilay iyagoo aragtidooda ku biirinayay xubnihii ka socday wasaaradda maaliyadda ee kala fadhiga maanta joogay. Hay'adii xisaab xirka ee isugu jira ganacsato ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo, suuqii ugu weynaa bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabina maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado, haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadeynaynaa, waan u mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtan ma leh. Xusuusin jaaliyaal, waxaana xusuusinayaa gruubka maaliyadda wasiirka ugu horeeya Mr. Xayir ee wasiir Beyle dhowr bilood ka hor halkan gentleman agreement ayuu annaga nagula galay, isagoo ballan qaaday in xildhibaanadii hore oo 6 bilood oo mishaara ay ka maqan tahay in mishaaraadkooda la siiyo. Dadka maanta shacab bay noqdeen, shacab baday yihiin annaga mas-uulka. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtan la xiri maayo. Tii hore waxaan ku gudbinay, waana gudbinay, waxaan ku gudbinay ballanqaad rasmi ah oo ahaa gentleman agreement. Middaan xisaabtan ma xireyna annaga, iyadoo xildhibaanadii hore baarlamaanka 9aad markay beritaan aniga banaanka ugu baxaya wax ii doodaan rabaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dadka ay wax ka maqan yihiin ayay la mid yihiin. Weliba waa dad target ah, waa dad xildhibaanimo soo maray, waa dad aan karaamo dalka ku joogin, waa dad aan magarata wax loo qoondeynin. Oon magarata madaxweynayaashii markay xilka ka tagaan waxaa la yidhi $40,000 ha la siiyo gunadiisa. Xildhibaanada jidkay wareegayaan waxna ma qaataan. Iyo hay'ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama budgetkii loo qoonteeyey ayagana aan la siinin, oo meelaha qaarkood ay gaarayso 300%. Waxay ila taha meelahaas marka meelaha u baahan waaye inta la dul istaago, tafaasiisheeda guddiga iyo wasaaraduna iska waraystaan, waxna la iskaga ogaado. Waxaanu sida ay ku dhaceen yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyadooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba. Wasaaradaha iyo hay-adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin. Ani ilama ahan xaq cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax laiskaga ogaado. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana aad ugu faraxsanaa kala fadhigan inuu noqdo mid ka shaqo badan kala fadhiyadii la soo gudbay. Cabdicaasiriiri, Somali Kebar, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.